ugu dambeyn saaxiibyaal galmudug waxay sheegtay inay bilaabayso howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada galmudug. warbixintan sidoo ku eegaya cumar guux. wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamuud fiido ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa shir guddoomiyey shir ku saabsanaa amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudug. kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka galmudug, waxaana ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka galmudug, xogeeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda galmudug, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. shirka inta uu socday ayaa waxaa warbixinno looga dhageystay saraakiisha ciidamada ka howlgala dowlad goboleedkaasi galmudug, gaar ahaan caasimadda dhuusamareeb. shirka markuu uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta u soo bandhigay waxyaabihii kale ee dheeraadka ahaa ee looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi galmudug, isagoona sheegay in shacabka ay u dulqaataan baaritaanno la rabo in la bilaabo habeenada soo aadan, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee dhuusamareeb. waxaanu hadda soo gabagabaynay shir uu shir guddoominayay wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ee madaxweynaha, maadaama madaxa sarsare oo dhan ay shaqooyin dibadda uga maqan yihiin magaalo madaxda. shirkaas wuxuu daaranaa waxaa isugu yidhi wasiiro iyo hay-adaha amniga, waxaana laga wada hadlay sida amnigu u socdo iyo hawlu sida yihiin. waxaa laisla soo qaatay in la dardargeliyo amniga. waxaan rabnaa marka inaan xusno oo ka soo baxay ciidamada amnigu qeybaha loogu talagalay waxay habeenadan bilaabayaan soo socda baaritaano ku wajahan magaalada. marka dadku baaritaanada inaysa aqoon baa laga yaabaa, baaritaanadaasoo loola gol leeyahay in la ogaado amniga iyo deegaanka cidda joogta. marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno si deganaasha inay ciidamada ula shaqeeyaan. ciidamadana waxaanu farray saraakiishooda sarsare in ay dadka si nidaamsan argagax lahayn ay howlahooda uga gutaan. wada shaqeyn wanaagsanna waan u rajaynaynaa shaqooyinka dawliga ahna sidaas ay ku sii socon doonaan. cumar guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.